شيخ محمد عمر الدرير وكم إذا شيوخ ده الصومالي ده وكوه ده وعن سن أي وحو كهد لي مقوان ما يسو تشيدين قدقة كهورسة عابقة كورونا فيروس الصومالي لان كاسو يكو شيغين إن لحرو مزاجيد ده الصومالي لان قبيا هانتود لران رعي إيضام كا إن داد كوي كوغان صلاة ده قريوهو ده شيخ واري ما هاسي كهد لي وحا هد لدي سكم إذا خا ده عذر هذا اللقاء عبانا يا وباقة يا وعي قال انت يا نشنت الشمعة بس هو ودني أي لحري ده وحين تاسير راعون يدنا براروتين كلا وعي نقدر الهاي إن شاء الله مركا وعي قال انت هاي دم بيس براروتين توحوا يكو صعب سنت هاي سؤاله لما دي معلومة ودم بيجي نقصه نقنقنا يجي هذان هاي إمامية ذا مساجد ذا oo marka dadweynuhu xaga buuqa ay ka sameeyeen oo isku waxuun baynu doonaynaa qalad loo fahmin waxaan raacin lahaa marka waxyaabaha la inaga doonayo waxyaabaha la inaga doonaya waxa weeye inaynu qaadano tilmaamaha la ina siinayo ama gudida ha ahaato ama aqoonyahanka iyo dhakhaatiirta ha ahaato mid muuqata iyo mid macnaweyba way leedahay nadaafadaas waa tii muuqata inuu ka soo hadalay ee cudurkan iyo cudurro kaleba ka dawaahay waxaa jira nadaafad macnawiya oo iyadana ay tahay inaan ku dadaalo oo wasakhda macnawiga ah markay timaado cudurradan oo kale yimaada taa waxaynu uga jeednaa macsiyada iyo dambiga caalamku macaasida iyo gafki ay galeen kala duwanaan noocyada badan ahaa ee xadgudubka lahaa ee dulmiga lahaa ee kibirka lahaa ee ilaahay oo subxaana wa tacaala laga xishoon waayo lahaa ayaa arrintan dhalay marka taana in laga tanaasulo oo dadku ilaahay u toobad keenaan ده إنه قولي بمسلمين وأرين واجبة تاسنا إلهي باو حري ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون بذي يبر باب لا يوين باك موضي وحاو السبب ضدك ربك أي قيستيني مع سيادو ده إلهي إن ربك وحقود الدنسين يا سيا أصوى النقضاء وآيو طوبتك أنا لبدا نظافضات بإلهي وإسراعيه وحاول إن الله يحب التوابين ويحب المتظاهرين ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa qalbigooda nadiifi ee dambiga iyo macsiyada iyo xumaanta ka toobad keena oo tawaabin la yiraah iyo kuwa mutadahiriinta ah jirkooda iyo deegaankooda iyo arrinkooda oo dhan nadiifiya marka labada nadaafadood ba inaynu israacino iyaduna waa mid madluub ah oo laynaga doonayo waxaynu jamcinaynaa cilmigeenni iyo caafimaadkeenni iyo cibaadadeenni cibaadadii lagama tegayo waa wixii ruuxdeennu ay ku kobcayso ee raashinka uu ahaa xiriirka ilaahay wanaajinaya subxaana wa tacaala bishii khayrka badnaydna waa inagu soo socotaa marka cibaadada waa u dadaalaynaa waxa kaleynu u dadaalaynaa iyadana cilmiga barashadiisii haddii ay tahay cilmigii maadiga ee dugsiyada laga qaadanayay ee fasaxa inaga galay iyo kii xalqadaha iyo masaajidada laga qaadanayay labadaba qofku waa inaanu isdhiganin daayarta waa in loo sheego aqoonti inay sii wadaan dadka qaarkood online bay ugu wadaan internetkii baa looga wadaa macalimiintii baa gaarsiinaya marka aqoontii in aan dadku saaqidin da'yarta iyo dadka waaweynibe aqoontii la kororsado diin iyo maadiba halkeedii ay ka socoto wasta'inu bisabri wasalaah ilaahay baa loo cararayaa cibaadadiisa iyo baryadiisa iyaaka nacbudu wa iyaaka nasta'iin ilaahay waa ku caabudaynaa laakiin gargaar baanu kaa doonaynaa nebiguna sallallahu calayhi wasalam waxaa uu xusay adducaau yanfac mimaa nazala wa mimaa lam yanzil ducadu waxay wax ka tartaa balaayada soo degtay iyo ta soo socota labadaba labadaba ilaahay ducada iyo baryada ayuu ku joojiyaa nafteena aynu ducaysanaynaa muslimiinta aynu ka naxaynay inu ducaynaynaa kuweenii dhintay ama cudurkan ha ku dhintaan ama mid kaleba ha ku dhintaan ayaynu ducaynaynaa dhanka kale sheekhu waxa uu farin u diray dhammaan guddiga heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus iyo sidoo kale iyo dowladaha hoose ku shaqada leh arrimahaas iyo nadiifinta magaalooyinka oo waa gudahan ka hadlaya dadka dabadda aad bay u dadaaleen gudahan ka hadlaya magaalooyinka waxaa aada ugu badan qashinka oo markaad eegto meeshii ay ahayd inay nadiif noqoto dooxyada iyo meelaha biyuhu maraan marka briishka hareerihiisa haddaad eegto dee waxaad arkaysaa qashin aada u yaala labada dhinacba marka guddiduna inay iska xil saaraan dowladaha hoosena iska xil saaraan dadweynaha ku shubayaana ay ka daayaan oo gaadiidka loogu talagalay la saaro maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv hargeysa